ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee danab, ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano xiriiriya gobollada Baay iyo Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay kula wareegeen deegaanada Leego iyo Jameeco oo ka kala tirsan labadaasi gobol, horena ay ugu sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo si gaar ah ay u fuliyeen ciidamada ururka afraad ee guutada 16-aad ee danab ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxay sheegeen in ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga deegaanada xiriiriya Shabeellada Hoose iyo Baay, waxaana sidoo kale ay xuseen inay burburiyeen goobo ay lacag ku qaadi jireen Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada gobollada Baay iyo Shabeellada Hoose, waxaana ay xuseen in ilaa iyo inta ay ka saari doonaan deegaanadaasi Al-Shabaab uusan howlgalkan joogsan doonin. Al-Shabaab weli wax war ah kama soo saarin sheegashada ciidamada dowladda ee ku aadan inay kala wareegeen deegaano ka tirsan Baay iyo Shabeellada Hoose. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska danab ayaa waxay howlgallo gaar ah ka fuliyaan deegaano ka tirsan Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hase yeeshee waxay mararka qaar weeraro gaadmo ah kala kulmaan Al-Shabaab.